تهدي أمة مجلس داسي كمير نايتيا كمير نايتيا لا تريغة مهيمة وقال ماديا awodi umutme gans dase kamighna itiya kamighna itiya ngasial mama no maragi hami bismillah wa kafa assalamu alayhi wa alaykum mudan yaal imar wooyin meel walba aad joogtaan si kooban waxaan gacanta idinka saari doonaa go'aamada ay soo saari doonaan ee midowga musharaxiinta. Waxaan rabaa qoliyaha muruga iyo macluul ee Villa Soomaaliya jooga iyo dadka mucaaradka inay sii ogaadaan maalintii labaad shirka midowga murashaxiinta oo maalinta saddexaad ay sheegeen in go'aamo ay soo saari doonaan. Haddaba go'aamada ay soo saari doonaan ayaan idiin sheegaynaa sida ay u dhici doonaan haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Midowga musharaxiinta kulankoogu kuma weerari doonaan in badan keligii taliye Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ma weerari doonaan go'aamada ay soo saari doonaan. Waxay weerari doonaan si dadban ay weerar ugu qaadi doonaan Deni iyo Axmed Madoobe. Sababtana waan idiin sheegaynaa haddaynu nahay warbaahinta SMC. Deni iyo midowga musharaxiinta siiba hawiye ballan ayay lahaayeen. Ballantooduna waxay ahayd in lala dagaalamo ninka mareexaan ee Villa Soomaaliya jooga Farmaajo. Dagaal ayuu geliyey, qarash ayuu u soo diray, dagaalkiina waa lagu guuleysan kari waayey. Marka mar haddii dagaalkii lagu guuleysan kari waayey aabbihii dagaalgeliyaha maadaama Deni uu yahay, ballantu waxay ahayd markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud Garowe markuu tagaayey waxaa lagu ballamay in madaxweyne isaga laga dhigo oo macnihii tiimka Damu Jadiid uu ka mid yahay Deni in madaxweyne ay u doortaan madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo u dhashay Wacaysle Abgaal, ra-iisul wasaarena uu qaato ninka lagu magacaabo Siciid Cabdullaahi Deni oo isagu Cismaan Maxamuud Majeerteen daarood ah. Heshiiskaasi ayaa lagu dagaal galay, qoliyahan kalena ee wasiir dowle iyo wasiirre inay qaataan, laakiin dagaalkii marka lagu guuleysan waayey oo la heshiiyey doorashadii lagu heshiiyey dadban, ninkii Deni ahaa waxay islahaayeen qoliyaha mucaaradka ah sidii shalay aad dagaalka ugu jirteen ayuunbaad wax u qaybsan doontaan, laakiin sanitaradii ugu horreeyey uu soo saaray kabaha ayuu la dulmaray. Wuxuu yidhi waxba naguma lihid, midowga musharaxiin hadda ma jiro, nin walba naftiisi, qof walba naftiisu u ordaayey soo shaqaysta, aniguna waan shaqaysanaya wixiiga anaa qoranaya. 11-kii Deni uu soo saaray kulli waa 11 qof oo Deniyaago ah. Iyagu waxay rabeen qof walba 1 iyo 2 iyo in wax loogu dardaro. Marka ballantii in madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud madaxweyne loo doorto Denina ra-iisul wasaare uu noqdo, waxay u arkeen inuu ka baxay Deni. Waxay tuhun ka qabaan in Deni isaga nafsadiisii madaxweyne uu rabo inuu isu soo sharaxo, inkastoo uusan ku dhawaaqin ama qof uu Deni wato inuu rabo inuu soo taago meesha. Marka maalintii shirka ay qabanayeen, isla maalintaasay doonayeen in ay weerar ku qaadaan Deni, laakiin kubadda hoosaa loo dhigay. Shirka waxay ku sheegeen markii hoos loo dhigay
in saddex maalmood kadib la soo gabagabeyn doono. Saddex maalmood kadib in la soo gabagabeyn doono taasay ku timaaday waxayna ku timaaday markay rabeen in meediyaha ay la hadlaan maalintii koobaadba. Hawsha waxaa soo dhex galay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Danina way is ogaayeen. Axmed Madoobe ayaa wuxuu ku yiri nimayow sanitaradan way ahaatay laakiin xildhibaanada soo socda ayaa wax laydinku dari doonaa arrinta aan qaboojinno aan dejinno. Waa fahamteen aan u malaynaya. Sidaasaa saddex maalmood shirka inuu socdo looga dhigay. Ilaa iyo haddana Axmed Madoobe iyo Dani dib ayay ula soo hadleen qoliyaha ku shirsan magaalada Muqdisho. Waxay leeyihiin sanitaradan way ahaatay laakiin baarlamaanka hoose marka la soo dooranayo ayaan wax idinku dari doonaa. Taasoo ka dhigan haddii sanitarada la isdardaray oo aan la qaybsanin, tan dambana waa last game. Qofka toosuu kuu dardari kara hadduu doono. Marka qoliyahan mucaaradkana ma aaminsana waxay doonayaan marka iyaga hadda. Waxay rabaan mar haddii Dani uu ballanta uga baxay sidii farmaajo lagu weeraray oo kale in ay Dani u weeraraan. Waraaqo badan bay qorayeen, ay qorayaan ma maqasheen oo beesha caalamka u qorayaan waraaqahaasi qaabkay u qori rabaan aan idiin sheegayna. Tusaale, farmaajo markii dagaalka lagula jiray Dani uu hogaaminayay waxaa lagula doodayay awoodda madaxweynimada dhig, taliyaha ciidamada dhig. Qodobada waxaa ka mid ahaa lagula dagaalamayay farmaajo in uusan soo tartamin oo doorashada tartanka doorashada uu ka haro. Sidoo kale markii ugu dambeysay qodob ay soo jeediyeen qoliyaha mucaaradka ayaa farmaajo looga adkaaday, taasoo ahayd haddaba haddaa degi weyday oo aad rabtid inaad soo tartantid haddee murashax doorasho faraha kulama jiri karo. Qodobkaasi farmaajo waa looga adkaaday, ma tartamaysaa? Haddii aad tartamaysid doorasho faraha lama geli kadhid, ma farafarayn kadhid, waa in qof madax bannaan loo dhiibaa aan doorashada u tartamaynin. Haddii aadan soo tartamayninna adiga doorashada waa wadi ka dhac. Horta farmaajo qodobka laga saxiixay oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roblena awoodda loogu dhiibay taasay ahayd inuu doorashada Roble wado, farmaajona bannaankaasi uu ka istaago. Arrinkaasi waxaa kaga guuleystay farmaajo Dani iyo saaxiibadiisi. Hadda isla qodobkii marka Dani uu hogaaminayay farmaajo looga guuleystay ayay qoliyahan Muqdisho ku shirsan ay doonayaan in Danigii ballanta uga baxay ay ku qabtaan oo ay ku qaadaan. Ogow, siro fara badanna way iska hayaan qoliyahan. Danina siro fara badan buu ka hayaa, iyagana siro fara badan bay ka hayaan Dani. Marka sidaa awgeed waxyaabo badan way ku soo dari doonaan, waxay dhihi doonaan aan idiin sheegayna. Marka iyagu waxay rabaan Dani ballantii ma ka baxay aan ku wada jirnay, haa, in madaxweyne Xasan Sheekh uu u soo taago oo annaga madaxweyne aan qaadano, xildhibaanadana aan qaybsanno, isagana ra-iisul wasaare uu qaato, ballantii ma nooga baxay, sanitaradii ma soo qortay, tan dambana macnihii wuu nooga bixi rabaa waxaanu yeelaynaa Dani Axmed Madoobeba aan weerarno. Axmed Madoobe meeshay ka weerari karaan waa kuu sheegi doonaa, laakiin Dani aan ku horumarinaya. Dani waxay ku samayn karaan wixii shalay isaga iyo saaxiibadiisu oo wada jira farmaajo ay ku sameeyeen oo qodob adduunyada markhaati ay uga dhigeen. Qof murashaxa doorasho ma farafarayn karo, faraha lama geli karo. Qof hadduu musharax yahay maamul goboleedyada oo dhan u fiiri, lafta galeen madaxweyne uma sharaxna, laakiin doorashadu faraha kula jiraa. Laakiin hadduu madaxweyne u taagnaan lahaa, qodob waxaa qaban lahaa heshiiskii la galay ee ah qof murashaxa macnihi doorasho ma farafarayn karo. Guudlaawe sidoo kale, qoorqoor sidoo kale. Marka Dani waxay ku tuhmayaan mar haddii uu uga baxay ballantii madaxweyne inuu qofkood ka dhigo kuwan mucaaradka ah wiye, in isaga madaxweyne uu u soo socdo ama qof uu soo wato ayay ku tuhmayaan.
marka dagaalkii farmaajo ay la galeen oo kale qodobadii farmaajo doorashada inuusan hogaamin bannaanka looga dhigay sidaas oo kaley doonayaan deni in ay ceega ku taagaan oo isu soo taagin oo sidaa kaga adkaadaan. Qodobka labaadna macnihii ay soo wadaan waxa weeye dagaalkooga in wixii dhacay oo dhan iyo siro badan oo ay ka hayaan waraaqahan caalamka ay u qorayaan in ay deni dusha ka saaraan eedaha dhacay 19 February 8 February ilaa hadda wixii macnihii abasta kale doorashadan quseeya sirihii inay fatahmaan beesha caalamkana ay u diraan deni markaasi ay ka rokeeyaan inuu marnaba is soo taagin ay ka arsadaan. Qodobkaas waa fahamteen aan u malaynaya. Deni marka sidaasay weerar ugu noqon doonaan uguna yihiin. Waxaa ku soo raray Axmed Madobe. Axmed Madobe iyo deni inay isleeyihiin bay ogyihiin. Axmed Madobena waxay rabaan qolyaha mucaaradka inay ka soo galaan ay yiraahdaan saaxiib 20 August ayay kaaga egtahay. Dadaa waxay u maleeyaan Axmed Madobe in 15 August ay kaga egtahay. Axmed Madobe waxay kaga egtahay 20 August. Marka waxna looguma darin 20 August hadday uga egtahay heshiiskii beesha caalamkana markaatida ay ka ahayd waxa uu qorayay in Axmed Madobe marka waqtigiisa uu dhamaysto meesha isaga tago dadka deegaanka ayooda ay ka tashadaan qofkay rabaan ay doortaan horta heshiiska sidaas u ahaa. Kenyan hadda waa tan laga soo maray, waana sababta keentay Axmed Madobe in uu boobsiiyey 4 senator ex-maayo laga dooran lahaa isagoo ujeedadiisu ay ahayd in uu ku dooda hadhow sidaan horeba u sheegnay. Haddii la yiraahdo waqtigaagu uu dhammaaday wuxuu rabay inuu ku doodo oo aniga waqtigaygana uu dhammaaday iyo dowladdaydii baarlamankii macnihi aan soo saarayna 4 sano xalaal idinkugu shaqaynaa miya. Ilaan senatarada marka lasoo doorto waxaa ansixinaya oo dooranaya macnihi baarlamanka gobolka, marka senatoradiina waa idin xalaal, dowladdii dooratana waa xaaraan, ma isqabanayso isjiijiid kadib sanad ama laba in loogu daro isagu rabay. Laakiin taa uma muuqato, waayo gedana waa laga gooyey. Marka qolyahan mucaaradka ah dhanka Axmed Madobena waxay ka soo geli doonaan weerarka ay dhihi doonaan Axmed Madobe miya ahaa 20 August ayay kaaga egtahay adiga. Doorashada Kismaayo ilaa 3 gobol doorashadu way u qaybsan tahay, qaybna waa Gedo, Murugo iyo Macluula haysata, qaybna waa Kismaayo. Marka dhanka Kismaayo waxay dhihi rabaan oo Axmed Madobe ku kooban saaxiib waqtigaagu uu dhammaaday, Agoosta 20-keeda waa la dhaafay, doorashada ku soo wareeji guddiga doorashada madaxa bannaan. Guddiga doorashada madaxa bannaanna waa mid mucaaradka iyo muxaafidka dowladdaba ay isla saxiixeen. Waa marka waxay rabaan doorashada Kismaayo in si toosa ay u maamusho ama ay u maamulaan guddiga doorashooyinka si toosa Axmed Madobe gacantiisa ay ka baxday ay ka baxdo, maadaama deni iyo Axmed Madobe ay isku xiran yihiin ballantiina ay uga baxeen. Si deni iyo Axmed Madobe aysan oo ballanta uga baxay siiba aysan isu kaashan, hadhowdii macnihii baalasha uu ku duulayo deni gorgortanka xildhibaanada uu soo saari doono Axmed Madobe aan u noqon ay u kala dhantaalaan. Taasi marka waxay fursad siinaysaa keligii taliye Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo tiimka Murugo iyo Macluul. Intaa waxaa sii dheer, qolyahan midowga musharaxiinta ah ma weerari doonaan Farmaajo si toosa, mana weerari doonaan maalinta 3-aad warka ay soo saarayaan maamul goboleedyada sida kan Lafta Gareen, kan maarkaysa Guudlaawo iyo Qoorqoor, leannahu maamul goboleedyadan in ay iska xumeeyaan bay diidayaan sababtay tahay awoodda doorashada maamul goboleedka leh. Marka inay wejiga iska xumeeyaan oo maamul goboleedyadan xildhibaanada badan soo saarayana way ilaalin doonaan, Farmaajana hadda weerar badan kuma qaadi doonaan, ereyo yar inay ku tuuraan waa laga yaaba. Marka ay media soo istaagaanna waxyaaba u qarsan oo sira inay ku soo daraan waa laga yaaba, laakiin waxay media hawada u diri doonaan ay dhihi doonaan
deni afka kuma dhufan doonaan toosa axmed madoobe afka kuma dhufan doonaan toosa waxay dhihi doonaan musharax waa inuu faraha kala baxaa doorashada hadday farmaajo musharax u ahaa doorashada faraha waa uu kala baxay oo roblaa loo dhiibay soo ma ahan marka waxay dhihi doonaan annaga murashaxiinaan nahay heshiisaan galnay dhammaanteenna maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka soomaaliyeed iyo mucaaradka ballanta waxay ahayd in qofka musharaxa ah doorashada uu bannaanka ka istaago uusan ka istaaga macnaheedu waa maxay inuusan xildhibaano soo xuli karin inuusan maarkay sanitara soo xuli karin deni ay weerarayaan markaas ogow yah macnihi deni bay waxay ka reebi rabaan ballantii maadaama uga baxay ay ku tuumaayaan inuu madaxweyne isu soo taagi doono si ay uga reebaan waxay dhihi doonaan hadda musharax doorasho faraha la galay heshiiskiina ma ahayn marka marka waraaqaha ay qorayaan oo international communitygana ay u qorayaan waxay ku lifaaqi doonaan heshiiskii la galay markii I can't breath la isburbursaday kadib oo farmaajana doorashada laga wareejiyey oo la yidhi saaxiib musharax maa tahay haa waayay doorashada soo wareejiyey haddaad tartamaysid rooble u dhib haddii aadan musharax ahaynna adaa noo wadaaya ilaan ma tartamaysidi marka qodobkii farmaajo lagu qabtay ayay rabaan in ay deni ku karbaashaan axmed madoobena xildhibaanada uu ku gorgortami lahaa denigay isdagaaleen uu ku caawin lahaa inay baalasha kaga jaraan oo ay dhahaan saaxiib 20-kii agoost ayay kaaga dhammaatay adiga iska bax doorashadan kismaayo ha lagu wareejiyo guddiga aan ku heshiinay ee doorashooyinka mucaarad iyo muxaafidba ay ka raalli yihiin nin waqtigiisu dhammaaday wax ma soo dooran karo intaas waa fahamtay baan u malaynaa marka qor hadda shirka jaraa'id ay qaban doonaan inkastoo hadda waanwaan ay u socoto oo deni iyo axmed madoobe ay qolyahan inay dejiyaan ay isku dayaayaan dejintooda ay tahay laakiin khiyaano oo ah shalay waa la wada jiray markii dambena macnihii sanitarada aan qaybsana markii deni uu yidhi waa la diiday macnihii deni markii la yidhi aan qaybsana sanitarada waa la diiday kabuu la dulmaray marka hadda wuxuu leeyahay tan dambe golaha hoosaan wax idinka siinaya aayar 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 taana laakiin waa kama dambays haddii marka ugu dambaysaa inta lagu ballan qaado waa lagaaga boodi karaa haddii lagaaga boodo wixii waa la doortay way dhammaatay bannaanka taaganta marka dagaalkooda meeshaasu marayaa hawadana waxay u diri doonaan siro badan ay iska hayaan waa laga yaabaa inay kusoo daraan laakiin denina carab kuma dhufan doonaan farmaajona in badan ma weerari doonaan maamul goboleedyadana iskama xumayn doonaan qolyahan hadda xamar fadhiya go-aankooda berri markuu dhammaado waxay meediyaha u sheegi doonaan oo ay dhihi doonaan murashaxiinta faraha kala baxaanu doorashooyinka qof musharaxa doorasho fara lama geli karo iyagoo deni duqaynaayo qodobkaasna caalamka u diraayo oo caalamkana qolyahan midowda musharaxiinta qodobkaasi gacan ku siinaayo ilaan heshiis waaye in qof murashaxa aanu doorasho faragelin karin haddii kale waa inuu musharaxnimada ka haraa sida lafta gareen oo kale sida qoorqoor oo kale sida guudlaawo oo kale intaas waa fahamtay inaan u malaynaa ama sida farmaajo oo kale because farmaajo maanta doorasho faraha lama geli karo marka midowda musharaxiinta iyo deni xaajadooda meeshaas ayay maraysaa fahamkiina qaaliga oo ku mahadsantihiin firdowsa Military imagine is so good.
Maslahat lay hona, mungla
dia mal qabhan mihan dareru mana mana la khamagaga hay sudo merde kukoy mod mod madi hadiri مولود كهشي حجدو مالتين نخائم ممات مالقي من دي اللبودي عنو حمر داديا مالقبحان ميرحان داريرو مانا مانا لخام مقاقا هاي سدو ميل دير كفوي مدي حديري مولود كهشي حجدو مالتين نحائم ممات مالقي من دي اللبودي ممودة صولي لي أري مانكي قدمي مبمودة صولي لي أري مانكي قدمي مرق هدي حميكي مانا درادا مانا يهو مانا فول كبير مبا مودة صولي لي أري مان كي قدمي مانا مودة صولي لي أري مان كي قدمي مرق هدي حميكي مانا درادا مانا يهو مانا فول كبير مربتوم مربتوم هايت مهنودوم يا ماي شاريركم مبدوم كما غودا مسكنتي لوريك سداسو مذاقا متوسدي مفل دان مسائت وخوي عدلي بحكيم مرادي ما نمول من إلا توبتوم مربتوم مربتوم هايت مهنودوم يا ماي شاريركم مبدوم كما غودا مسكنتي لوريك سداسو مذاقا متوسري مفل ذا نمسائب توخوي عدلي بحكيم مرادي ما نمول من إلا توبتو مودة صولي لي أري مانكي قدمي مانا مودة صولي لي أري مانكي قدمي مرق هدي حميكي مانا درادا مانا يهو مانا فول كبيري مودة صولي لي أري مانكي قدمي مبا مودة صولي لي أري مان كي قدمي مرق هدي حميكي مانا درادا مانا يهو مانا فول كبيري مودة صولي لي أري مانكي قدمي مبا مودة صولي لي أري مانكي قدمي مرق هدي حميدي مانا درادا مانا يهو مانا فول كمودواي مانا فول كمودواي Thank you.
garsoro dulmana hawisho ruuxi damca xaqinu dado inuu sii dambaabiyo gaal kurursi mooye sidii diintu ina tiri maqolbaanu heli karin dusha u ka saaro داعت كمال اللي بيستي اللي بيستي داعت كمال اللي بيستي دايم باقر صورو دول منا ويشو روحي دمعا حاق نوددو انوسي دم بابيو dal kurursi mooye sidii diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro daacad kama libaystee libaystee daacad kama libaystee Dubaqa gata gali